بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سورة ياسين ينقب الله بنا إلى آية ده لباطن يسغال إن شاء الله قرسينينا. سورة ياسين وسورة صدن إيا اللحاد ترتيب القرآن كأكريم كأه aayadaha duna 8 iyo 3 weeye suuradu waa makki suurada makka ku soo dagay weeye makki waxaa la yiraahdaa quraanka intiina nabiga hijrooni wixii soo dagay meel kasta ba ha joogay madanina waxaa la yiraahdaa markuu nabiga hijrooday wixii soo dagay meel kasta ba ha joogay marka suurada suuratu yaasiin hadiis kulligood wada daciif يا فضل هذا اللي قلت كل وذا ضعيفة بدوحو شيئا قفك ياسين أغريا طوان شاري سوى قرآن كدامي يكاد قانتاي بدوحو شيئا وحيد سعيد بين قانو عدو قال لغا أغرسا بدوحو شيئا لو ربع شيئا ميت كان لغدو لغريو كواسا أغرون بدقوني ديسا صحيح وأماها ديسا اللي اسكدرو وحوقي باكسو بحيا اقرأوا ياسين على موتاكم بكر إلا دلوا قري وحوي رحمة بسود دقيسو رحمة يعني سكرات كأقول بيراني جنانت بالصومالي أتقانا بدك على دور روح معناها قرني هاي معنوه فهمية بكر أنت هالسؤال قول شيء قا ياسين حروف مقطعة وكمدي هاي سيدا أقول صحيح سن قولي على يا إنسان بيكدي أنت ياسين لغة حبشيدة يا ياسين إنسان كدغن سيدا أقف عن وحوية الحروف المقطعة لباتن يسغل سورة دور يا حروف تنقوغان لغو باللابة كل قد سورة دو ستوسة أما سدد من يا قرآن كأوق السوهد الغادية هو أمانية ملك هل حرف لبا حرف سد حرف شن حرف انت شوية قياس ياسين وحروف مقطعة ده. الله وحده والقرآن القرآن كان كل أرث الحكيم حكمة حكمة ضبطني إنك أدعو النبي الله محمد لمن المرسلين هو الله دريبات كمته على سلاد جد بات كنت أجنته مستقيم أو طاسا تنزيل العزيز الله سود جنتي سوى القرآن عليه الرحيم الرحمة ضبطنا مع القرآن كلجوج سود جي لتنذير إن أدكته قوما قوم قوم كاسو ما أذير أن لو دقن أباهم أبا يوغاد وفهم يوغافلون هالمانسان وحبرا رسية وباهن وقريش نبي الله محمد نبي كهر يوم مقع عيسى الله شاشيك مترو لكن يمن با أنبياء لغو شيك سيرا يمن يميشن أحقافنا دي نبي هدو وكيل لغا ديري عربتا نبي قال لغا ديري نبي الله محمد نبي كهر يا الله دري ما إنان مقال عربت إسماعيلية ذا ليلان نبي إسماعيل دالي وي عربتا كلا يمني يميلها دقان العرب العرب بابل وعربتي هراء عرب معنى هذو نحوي والسحارة معنى كلا ما حنبارتنا سحارة جزيرة العرب والسحارة دي ماشي إلى هوي إذا اللي عدي سؤالك عرب بين لغن مكا الله وحليه قرآن كحكيم كا حكمة بضم بان كل دارسي مرسلين تاد كميتها إلهي با كل أرثي إنه النبي الله محمد مرسلين تكميت يعي جيت كي سونا وتوسن يا جيت توسن جيت كمستقيم كأوحال إلى اللغة جيت كتوبيها وشديت كلو قلقلو عن هريرها كيهين مستقيم كاسها اللي يراها لغة عرب تمرك الله أبو تنزيل العزيز الرحيم أنزل الله ذلك تنزيل العزيز الرحيم وي إلهي با سود جي قال لي عزيز كغالب كالرحمة الله محل جوجو سود جي النبي الله محمد القرآن ك إن أدودك تقول أنا يجي يا أبيو قوتنا اللودين قوتا النبي الله محمد عربت مرك الله دري دولة ملاهين عربت تدو حاين إسكندر قوان أكسنو قبيلة أم السنبة هاين هدي دولة أهان لهاين ما إنا راعين نبيها ويكت خلص لهاين هدي دولة أهان لهاين قبيل كلا قيب سنبة هاينو نبيك مرك قوتها شدينو يري قارن حدنو قارن عندي اللي يدهدين وتدين تبني هاشم ولا شرع عبد منافع هداد شميال ميا سيدون نقوم باي يا ليدو قبيل بالغوت حقلي مركا النبي الله محمد صلى الله عليه وسلم هجيت كيس وتوسن يهي قوم كاسونا ودقيا والقرآن القرآن كيبان كل دارتي بوالي
الله سبحانه وتعالى وحكة سوء كل أرتوى وح عجيبه هير سرقوي إن جوحن الله إن كل أرنا الله مرهم والقرآن القرآن كان كل أرتوى القرآن كالحكيم حكمة لها حكمة وحالي دع علمك النافعة إنك أدقل من المرسلين قوة الله الدريباتي على صراط جد بات كتاقنتهي مستقيم أوتوصا تنزيل العزيز الله عزيزه غالب سود جنسي سوي الله الرحيم الحريص تبنا سود جنته وسود جي يقول له ذا الرحمة محل قدر اللي تنذير إن أدقته قوما قوم وما أذير أن لا أدقن أباهم أبا يوغو فهم يو غافلون وهل منسين مركو وحسوسي وبهاني قفكم مركو غافل يهي وحسوسي وبهاني يهي إنك الدعوة لا سوى إن صارن تاعي إن ندتك أن لودجن أودجنه وإن دعوة جارسينه ووحي نواجبه لقد حق وحواجبي القول قول عذاب على أكثرهم تدك بدن كود أو فهم يقول لا يؤمنون رمين مهيا إن أنا جعلنا وحيا لفي عناقهم لقون توضا أغلالا سلسلة بانيا لوحل قحر أغلال كالقليو وفهي اللقونتي إلى الأذغان قدك حق يسأل يا الله دنعا فهم مقبحون جير كي تاجي ساس جير كي تاجي تجمع يصير الله واحد اللقون تلا يسكحه يصير ما ذا حكر قط تاجي مرك الله بس يود بالقوة فسرايا وقيامها تاني قل يا يدي مرك سيد اللوج لي وقيامها مرك سيد اللوج لي وقيامها لكن هذا علماء واحد كوف السيران لقون تهذا يجير كذا يسكحه حقا ينفهم إنه wax garba xidhan oo kale ka dhigan yihiin waxba arkayno waxba fahmayn iyo ka dhigan yihiin saasaana wanaagsan Allah wuxuu leeyahay qawl cadaab la amla anna jahannama minka wa mimman tabi'ak min ajma'ina jahannama waxaan ka buuxin iblis oo adiga cidii ku raacda qawlkaas ku waajibay qawlkaas ku waajibay marka luqunta waxaa laga gali iyo gacmahooda la isku xidhinta luqunta wax laga gali macnaha waa wax macnawi ah ayna waxba la fahmayn oo qalbigooda daboolan culimadu saasay u badan yihiin marka xaq qeyrkay ka taagaya laqad haqa qawl qawl cadaab ba sugnaaday ala aksarin badan kood maradi qawl cadaab ku sugnaaday bi ilmi laah fum la yu'minuna marumaynaya qaf cadaabu waajibay marumaynaya inna anagu jacalna waxaan yeelay fi anaaqihim luquntooda luqmahooda aqlaalan xadig ya la galiyay suryo faya luqmihi ila aladqani xaq qadkay ku xiran yihiin مضمون إلى الأذغان قد كان لوجي فهم يقوم مقمحون ويجير تاجيا أو الغنت يوحى باسدا سوحلا مرك حقي بين فهمين القلب وضع الدبالون علماء الساسين تبدا كفسران ولي أجر وآخرة وجعلنا وحان يالي من بين أيديهم حق وظهر سدا أوضبان يالي ومن خلفهم قلاش وضع سدا أوضبان يالي فأقشيناهم وان دبالي إن دهو ديبا للدبالي أو فهم يقول لا يبصرون أركم هيا وحبا أركم هيا سواء waxa isku mid ah wa sawaan waxa isku mid ah alayhim dushooda aad dartum u digtaya am lam tudirhum baadan digina la yuminun rumayn maaya allah wuxuu leeyahay sidiba hor iyo dib laga dhigay xaq hor waxba arki maay dhinac walba way ka oodan yihiin qalbigooda ciriiriya waxa la yidhi ninkii abu jahl aha iyo niman kale oo la jooga urebani makhzuma ya ku dhaartay maxamed markuu kacbada yimaado inaan waxa iyo waxa ku sameyn nabigii baa yimid iyagoo meesha fadhiya dagax buu soo qaatay marka dagax aayadu marka nabiga aayadana loo keenay marka aayadanu aqriyay aayadana loo keenay dagax buu soo qaatay markaas uu arki waayay nabigi markaas uu dib u soo gurtay war maxaa ku helay baalay warriti weyn oo qoor un ba halka igaga soo baxay buu ku kala ay door gabadha Allah ku deeliy aniga soo dilay ninkee dagaxii buu qaatay keenay indhihi baba madoobaaday ba isagoo indhala uu soo noqday oo loo dhawaaqay war soo leexa la leeyahay marka ayadanu nabigu aqriyay baa la yiri marka ayadanu aqriyay wajacalna waxaan yeelay mid bayna aydiim hortooda sadan ood oo min khalfihim gadaashoodana sadan hada kuwi qalbigoodu xidnaan way inay xaq iyo xaq dambe iyo xaq hore meel iimaan ka gala male way xidhan yihiin faqsinaahum baan daboole indhahooda aqsinaa absaarahum oo fahmo iyagu la yibsuudana waxa arki maayaan xaq arki maayaan wa sawaan waxa isku mid ah عليهم دشود أنذرتهم أدكتيا أم لم تذره ما أذن دقنا لا يؤمنون ما شو مينيا أما أدك ما أدك لكن سيد أدرت هاد قفكو هدا دكتا إنو نكويا لين والله إسكاله الله لا مرة بين الله مصو
daadogta inuu ku yeelayn ilaa hadal ogaan iyo warwalaalo dhe Allah wuxuu leeyahay inaba tunduru adu waxaad u digi oo wax fahamsiin karta man tabaa dhikra wahyiga ku waraaca quraanka oo khashiyar rahmaana Allah rahmaana ka baqa bil ghaibi magnika ka baqa oo waxa la waxan diino sheegayo oo dhan waynu wada rumaynay ee qaybka jannada iyo naarta iyo Allah subhanahu wa ta'ala qudradiisi baynu aragnaa bilaantiisi ma aragno qudradiisi baynu aragnaa waxay naga maqan baynu rumaynay fabashiru qofka ugu bishaare bi magfiratin dambillaafi wa ajrin ajr kariimin wa wanaagsan wa wal janna Allah wuxuu leeyahay nabiyilaah Muhammadow waxaad u digi ood fahamsiin kartaa qofka waxyiga raaca oo qalbigiisu xaaran yahay oo qalbi xidhxidhnayn oo Allah ka baqay qofkaas aad adigu wax fahamsiin kartaa oo qaybka rumeyay oo qaybka Allah kaga baqay marka qofka waxaa loogu bishaareynayaa dambi dhaaf iyo ajir kariim ajir kariim iyo ajri adii sida quraanka la yiraahdo jannada inta badan lagu wada inaba tunjiru waxaad u digi adigu oo digniintu ay ku fiican tahay oo dacsiin kartaa mani tabaa dhikra waxyiga qofka raaca oo khashiyar rahmaana Allah rahmaana ka baqa bil ghaibi maghnida ka baqa dadka qaarna qalbigooda oodan oo wax galaya jirin qaarna wax wax u sheegoon bay laayihiin qalbigooda furan oo wax aqdoon oo aqal bay ku soconayaan fabashiru ugu bishaare ka bi magfiratin dambi dhaafiyo wa ajrin ajri kariimin huwa ma'an wanaagsan wax walba inna anagu naxnu anagu nuxii waa nooleyna almowtaa kuwa dhintay wanaktubu waanu qoraa maa qadamuu waxay horumarsadeen oo camalkooda ah iyo aasaarahum raadkooda wa kulla shay shay kulligiba xasaynahu waanu koobnay bi warfi imaamin kitaab baan ku koobnay bubeyna noocada waxba khaldaynay Allah subxaanahu wa tacaala kuwa diidan bacsiga yo alla yaa loo sheegaya alla wixii dhintay waan soo nooleeyaa bi wixii dhintay baan soo nooleeyaa wixii ay horumarsadeen waan u qori waa loo kitaab waa loo diiwaangelin waa aasaarahum wa aasaarahum taa laba tafsiir baa la geliyaayo wixii ay horumarsadeen iyo aasaarahum amalkii wanaagsanaa ay ka tageen hadday cilmi ka tageen hadday sadaqi iyo waxyaabo waaweyn ka tageen caruur u ducaysa hadday ka tageen wixii wanaagsanaa iyagu jideeyeen oo ay ka tageen aasaartoodii waa loo qoray waxaa kaloo la yidhaahdaa aasaarum raadkooda ay masaajidku sii socdaan qolo reer bani saalima la yidhaahdo aasaara oo masjidkii nabiga madiinaha ka fogay yaa yaa yidhi waanu soo guuro masjidkaanu ku soo dhowaan nabiga loo sheegay waraadkiinaba la idiin qoriyey ha soo guuriye nabiru meeshiina deganaada haddii sidaa la yidhaah ayadu markaa waa madani haddii sidaa la yidhaah culimada qaar baa sidaa leh ayadu waa madani qaar baa innaa naxnu annagu nuxii waa nooleynaa almowtaa kuwa dhintay wa naktubu waa u qoraynaa maa qadamuu waxay horumarsadeen iyo aasaarahum raadkoodii fiicnaa ay ka tageen wa kulla shayin shay kulligii axsaynaahu waxaanu ku koobnay fii kitaabin mubiin kitaab cad marka waa sidaa raadkii waa lagu qoray hadda masjidka intaa talaabeed soo qaadi marka culimada waxay isweydiiyeen haddii masjid aad ku dhowdahay oo masjid kale oo ka weyno ka qiraa fiican jiro ma tegi kartaa bay idhahday haddii masjid kale oo ka weyno ka horreeyay jiro waa tegi kartaa qaar ba culimada yidhi laakiin waxaa hubaal ah masjidkan adii kugu dhow dadka tukiyi iyo maamulayaashiisu haddayna dad wax hagaajin ahayn waa hubaal waa waajib inaad ka tagtaba iskaga tag Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wadrib u samee u sargo wayacni tusaale wey allahuma iyaga masalan tusaale asxaab alqaryati qaryadii qoladii u saaxiibada ahay tusaale uga dhig id waqti jaa'aha uu u yimid qaryadii almursaluuna mursaliintii u yimaadeen id waqti baa ahayd waqtigaas arsalnaa aan u diray ilayhim xaggooda isnayn laba rasuul aan u diray fakadabuuhuma way beeniyeen facazadna waxaan ku xoojinay bisaalisin mid saddexaad faqaaluu waxay yidhaahdeen saddexdii rasuul innaa annaga ilaykum xaggiinna yaa mursaluuna naloo soo diray qaryada bultusaal qardayda waxaa la yidhaha shaam bay ku taalaayo indaakiya la yidhaha baa la yidhi indaakiya nin boqora xukumi jiro sana caabidooho andakhiis la yidhaha andakhiis binu andakhiis ninkaasa yaa boqorahayo asnaamta caabudi jiray laba rasuul baa loo diray qaryada laba rasuul markaasay labadii rasuul way ka hor yimaadeen ku saddexaad baa lagu xoojiyey war rasuul la soo diray baa nahay waa sidee baa lay marka qarnadii markii dambe ninkii u digi doona inoo soo socda markay dileen bay halaagsameen qaryadii oy baabaeen wadrib u sameeyo u cadeelahum iyaga soo hordhig masalan tusaale
أصحاب القرية قريتي إن لك هي أهيد أصحاب تادي إذ وقت جاءها أي أي مادين المرسلون كوالا صادري إذ وقت بيها إذ وقت قاسي أرسلنا إليهم أن أدره إثنين اللبا فكذبوهما اللبذي بيبينيين فعززنا وحان كوحو جيني بثالث متصدحات فقالوا الرسوشي وحي دهدين إنا أنقوا إليكم حقينا مرسلون وانا لصادري حقينا أنا لصادري قالوا وحينا كوي قرية تشوغي ما أنتم متهيدين بيدهن إلا بشر ضد مويه أو مثلنا أنك أكلا وما أنزل الرحمن الله الرحمن إنما بسود الجنين من شيء وحبابا ما سود الجنين بيدهن إن أنتم ما أنتم إذكم متهيدين بيدهن إلا تكذبون إلا بين شيء يسان مويهن وحبك ما تلاب بيروحا وارنده وضد مويه ضد باتهين أنك أكلا ومحاد نقول لأنتا سانو عنا دو عنتانو عبل أساحتاني محاد نقول لأنتا واكاني سورة رعد بيها يدبانو مالي markii ay sida yiraahdeen yaa la yiri waarun laakiin ilaahi ba khayrna siiyay suuratu ad baahay waxa yiraahdeen wariidinku dad baatiin waxaan dadahay nima tiida anago kala ah allah rahmaani waxba ma soo dejin beelaalayaal baatiin bay ku yiraahdeen waa kalimo xun weey waxa markuu xaq ku yimaado wacdi ku yimaado ha ka hortagin marka durban ha qaadane u fiirso ka fiirso daraasad ku samee kadibna qaado ama diid qaalu waxay leeyihiin nimankii rusulshu u timid marka rusulshan aan ku noqonne ada sida muuqata allah ba soo diray rususha laakiin culimada qaar ba leh masiix ba soo diray marka nimankan masiix ba soo diray hadii la yiraa hada waa intii nabii ciise la kor yeelay ba ahay goor mu soo diray marka waxay u badan tahay waa rusul allah soo diray qaalu waxay leeyihiin ma antum idinku ma tiidin ilaa basharun dad mooyay oo misluna anaga oo kala وما أنزل الرحمن الله الرحمن إن مسود جميع شيء وحبب مسود جنين إن أنتم ما أنتم إذنكم متهين إلا تكذبون إن أتبين شيء يسان مويه قالوا الرسوش وحيدهم ربنا ربك يعلم إنا أنك إليكم حق إن الله مرسلون أن الله صادر أنا قد ضد بأرهان إلهي بأق إن نشوف شيء إنه أن الله صادر الله بكبر قبر إن نشوف شيء إنه إلهي بأق بين يؤديكم بين على يالتهين قالوا وحي ربنا ربك يا يعلم إنا أنك إليكم حقنا لمرسلون يا الله صادر وما علينا دوش يدنا معها إلا البلاغ قارسين ويا المبين وعد هذا ديدان ما هذا ديدان ديدين أنك حلكي ونقر دعي مر هدان إذين شاقنا وحي دين شاقنا أو ذي شرحنا دي شرحات بكما ينسوين أنك حلكي ونقر دعي حلك لنا مسارة إيمانك قلبك إذين مقلين كرر قصبنا إذين كما سوهنون كرر وحوي أنا أنت هم باب النصارى بي وإذا ما تروحي هذا كي وإذا ما دي وما علينا دش هذا ماها إلا البلاغ وقارسين موياني المبين وعذونا وحوي إذا كاكرنا وندين عدينا إذا شرحنا قالوا وحي له دي قال ذي قرية تشوكتي إن أنا قد تضيرنا وان إذا باصي سنة بينهم بكم إذا لي لم تنتهوا هدي ذا ربتوا منه وان تومن أو حنا دوان يا رسول بان هاي وحنا هدي ذا نجلتين لن نرجمنكم وانو إذ رجمن لقحبا نو إذ كالدا ليعاي ولا يمسنكم وحائد تابا منا حق يقع عذاب عذاب أليم وكلل وان إذ قبين نابين عذاب كلل بان نقاعد كيسان باسيسو وحوي ووحي يعني باسيسو وانو نغانين وقدش براها باسيسات رو وحي يعني حنم ملك وكوي مادو واد باسيسا مركب حالا لي يقع روب كي با كير تراغي روب كي يا دور بأودي إيواي بكاسا ورباس بابط غفتاني نقلتها ضد باس بابتهني بيكوي رهدين قالوا وحيدا إنا تطيرنا وان باسي سنة بكم إذنك وان باسي سنة لي لم تنتهوا هدى إذان وان تومن وإذان ريب تومن لنرجمنكم وحانو إذن كور رجمنا إذن كت إذن لدعي أو إذن كت تورطوري لك حان يعي لبدا برجم قوال لينا ولا مسنكم وحا إذن تابا منا حق يقع عذاب عذاب أليم وكلون قالوا وحيد الرسوشي طائركم باسكين معكم إذن كمعين وي إذن كقال باسكو إذن كوبا إذن لا تلاي أإن ذكرتم ما إن لي إذن واني يدرتين يا تضيرتم باسيستين وحا مغن جواب كبا مغن بل أنتم إذن قوم قوم باتين مسرفون حد قد بي ولا حد قد بتاتي باسكو إذن كوبا إذن لا تلاي وارنتوا وقال وباس فاسق يقال كباسكو بيسو الله سعودة dadka muuminiinta ee saalixiinta waa khayr qabayaal weyn hada adigoo meel jooga hadii qolo culimi kugu soo baxdo aad baad qowd farxi
qolo muslimiin haday kugu soo baxdo quraanka markaad aqriyeys markaad meel aadan ogeyn aad kala qabato aayad marmar baa xukun soo bixi aayad wax fiican sheegaysa aayadoo dhani haday wax fiican bay sheegayeen tuan ciqaab iyo cadaab iyo waxba sheegayn waa khayr weey waa khayr waa tafaaul wax la ilaawo qalu waxay dhahayeen daayirukum baaskiina horta macakum idinka micin idinku idin la jira baasku hadda waa sidaas oo kale culimadana waa in laga qaato markay culimadu inoo timaado wax inoo sheegaya ha laga dhageysto inagu hadda muslimiin baynu nahay oo wixii xaq ah la inoo sheegay ka hor iman mayne asal ahaanba hadduu nin fikrada kuula yimaado durba ka hortagin durbana ha qaadanin ka fiirso daayirukum macakum a in dukirtum ma in la idin waaniyey darteed yaa tadayartum baa saysateen wey bal antum idinku qowmun qowm baateen musrifuuna xad gudbay wajaa waxaa ka yimid min aqsa almadiinati madiinada xaggeeda sare rajulun nin yascaa ordaya qaal wuxuu ihi yaa qowmi tolkayow itabicuu raaca almursaliina mursaliinta raaca itabicuu raaca man dad laa yasalukum aan idin weydiinaynin ajran wax kharasha aan idin weydiinaynin wahum iyaguna muhtaduuna hanuunsan oo waddadii xaqa ahayd haya ninba xaggaa ka soo ninkaa waxaa la yidhaha baa la yidhi xabiib annajaar marka dadka qaar waxay leeyihiin guryuhu dhisi jiray qaar waxay samayn jiray geeduhu qori jiray waxaasu qori jiray marka waxaa la leeyahay waa qisaa dee aan lana diidayn lana rumaynaynin baras baa ku dhacay ninkaas asnaamtu iyo qori jira sanfu caabudi jiray baras baa ku dhacay baa ninki meel buu marka kantarool ku ahaa 70 sano isagoo sanamkii baryayay yuu u yimid ay u yimaadee rusushani waxay yidhaahdeen waryaha na soo raac waanu kuwa alla baryaynaa ilaahay balaayadan uu kaa qaadee markaasuu dhumo 70 sano yaan kaa ag fadhiyo ma mar kaliya yaan ku eray waraahay soo raac bay dhaheen wuu soo raacay ilaahay baraskii uu ka sii qaadaa la leeyahay kolli waa nin fiican wey wajaa waxaa ka yimid min aqsal madiinati magaalada xaggeeda sare rajulu nin oo yascaa ordaya qaala ninkii wuxuu yidhi yaa qowmi tolkayo itabicuu raaca almursaliina walmursaliinta raaca itabicuu raaca man dad laa yasalukum aan idin weydiinaynin ajra wax kharash wama yaguna muhtaduuna hanuunsan oo waddadii xaqa idahaya markaas waxay leeyihiin waradu ma ilaahay baad caabudaa bay ku dhihi jawaabtani waa tidaasoo hadda kuma muuqataasu inooma taalo wamaa lii maxaa ii sugnaadayo laa acbudu aana u caabudaynin alladii allihi fadaranii abuuray wa ilayhi xaggiisana turjacuuna liidiin celin doono oo idin la xisaabtami doono a attakhidu ma waxaan samaysan min duunihi alla kayrki aalihatan ma ilaahayaan samaysan in yuridni raxmaanu allah hadduu ila doono bidurrin dhibaato laa tuqnii aan iga deeqaynin canii xaggayga shafaacatum shafaacadoodu shayan in yarba ayna wax iga tarin walaa yunquduuna aanina badbaadin karayn ma wax ma ilaahay baan intaan ka leexdo yaan kuwa aan waxbaba ii tari karayn yaan raaci wey wuxuu yidhi maxaana alle u caabudayna iyaga kolli jawaab buu u celinaya allihii abuuray maxaana u caabudayna maxkamadiisana la tegi doono ma ilaahyaan samaysan hadduu alla dhib ila doono ayna shafaacadoodu waxbaba ii tarayn xataa aani badbaadin karayn ma kuwaasaan ilaahya ka dhigan de waa runtaa asnaamtii berigaa jirta haddana way joogaan sheekh ogow wixii cibaadah innaga dhexdeenna waxyaabahan caadiga dhexdeenna waa la isbari karaa waan u baahannahay waasa saalixiinta markay noqoto sheekha saalix ee kula jooga ii duceeli walaalo ii duceeli isaguna hadduu ha yimaado war walaal iyo waan gaajaysanahay waxa la isiiyaha yidhaah ii duceeli laakiin ku aan kula joogin oo kaa maqan ama dhintay de haddaad barido miyuu ku maqlay ku maqli maaye haa kuma maqlay nin markuu adduunka joogi sidaadoo kale u baahnaa ma markuu dhintaa wax fiicani u kordhayaan dee camalkiisii baa ka horreeya dabcan allah wuxuu yidhi ninkii baa wuxuu yidhi wamaa lii maxaa ii sugnaadayo laa acbudu aana u caabudaynin alladii allihi fadaranii ee abuuray wa ilayhi xaggiisana turjacuuna liidiin celido maxkamadiisa tegaysaan a attakhidu ma waxaan samaysan min duunihi alla kayrkii aalahatan ilaahyo in yuridni raxmaanu allah raxmaani hadduu ila doono bidurrin dhib laa tuqnii ayna igaga filayn canii xaggayga shafaacatum shafaacadoodu shay-an in yarba haataa inay igaga filayn walaa yunquduuna aynay badbaadin karayn inii anigu idan waqtiga hadday saa noqotoon ilaahyo kala samayso lafii dalaalin baadi baan ku sugnaa mubiin oon cadbo
dan ilaahay kaloon allah ahay samaysto baad iman ku sugnay ogaado haqi bu qumaati ugu cadeey inni anigu idan la fi dalal baad iman ku sugnay mubiinoon cad inni anigu aamantu waxaan rumeyay bi rabbikum rabbihin wa rabbiga ina khalqay bi rabbikum wuxuu leeyahay uu ku soo jeedinaya rabbiga adidin ku leedhiin baana ay rabbi away rabbi gooni ama rabo inni anigu aamantu waxaan rumeyay bi rabbikum rabbigin ee fasmacuuni nimayahu dhageysta oo wax ifaama wadi dhageysa rabbiga aad idinku rabbi ka dhageysaan baa rumeyay war fahmo waxi dhageysa inni aamantu bi rabbiku e fasmacuuni dhageysa way dileen markuu dacwadii ka deyn waayay yay dileen wadaadkan iskala horan waxa wanaagsan buu meesha ku sheegay nin baa yiri baa lay wadaad kitaab gali buu arkay muddo markuu ka maqnaabo isagoo sidoo kitaab gali waxa wanaagsan buu wadaadkaas shalayna sheegay buu maalinta dhawayn marka macnaha deeddeg jalag moosay ninkaas kuma soo leexanin qiila waxaa la yidhi udkhulil jannata jannada gal baa lagu yidhi intay dileen waxaa la leeyahay intay ku joogsadeen yaa wadnihiisa xagga dambe ka baxay qaal wuxuu yidhi yaalayta tolaay yaalayta qowmi qoomkaygii shallaytadoode yaclamuuna hadday og yihiin bimaa shaygii kafara lii rabbi rabbigay uu ii dhaafay dembigii uu ii dhaafay oo wajacalanii uu iga yeelay almukramiina kuwa la sharfay oo la maamusay iga yaaltolaa hadday og yihiin waxaa la yidhaha ninkanu markuu dhintay iyo markuu noolaaba dacwadda si isku sibu u waday oo qoomkiisa dacwada isku si ugu waday marka udkhulil jannata marka la yidhi inta qiyaamaha ka horreysa miyaa jannada la geli waxa weeye may waa loo sheegay maqaamkiisii baa la tusay jannadaas aad leedahay ood gelin doontaa sidaa ku ogow baa layidhi marka waa sidii shahaadada yurzaquuna fiha bighayri xisaab shahaadada soo qabrigooda laguma irdaaqo oo jannadii kuma jiraan marka jannadii iyo maqaamkiisii baa la tusay ee jannadii gudaheeda mauna gelin qiila waxaa lagu yidhi udkhulil jannata jannada gal qaala wuxuu yidhi yaa layta qowmi tolaay qoomkayga shallaytadoode yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen bimaa qafara lii rabbigay siduu iigu dhaafay wajcalani iga yeeli milan mukramiina maad waa masariyo biqufraani biqufraani rabbi hadday ogyihiin wey wamaa anzalnaa qoomkii waa la halaagay laakiin markii sheekhii dileen alla wuxuu leeyay wamaa anzalnaa kuma anaan soo dejinin kuma calaa qowmihi qoomkiisa min bacdihi isaga dabaday intuu dhintay kadib min jundin wax cola min asamaai samada lagama soo dejinin wamaa kunnaa musiliina mana ku soo dejin doono manihin inaan ku soo dejin yacni malaa'ig fara badan oo baabi'isa looma baahna malaa'ig fara badan oo baabi'isa in keli wax yar keliya ku filan ciqaab mar keliya kun keliya ku filan marka col iyo waxba looma raadinayo si dhaqsaa loo baabi'iyey nabiyulaahi maxamed maalintii bader iyo maalma waa kii malaa'ig fara badan baa usoo gurmanaysa taas xaqay ay caddaynayeeno in xaqu caddaado markii gaalada laga adkaado yay ahayd oo asxaabta iyo nabiga qalbigooda lagu adkaynayay ee ilaahay subxaanahu wa tacaala hal mara keliya intuu wax ku soo rido iyo kulligood baabi'i lahaayeen wamaa anzalnaa ma anaan ku dejinin calaa qowmihi ninkaa qowmkiisa min bacdihi intuu dhintay kadib min jundi wax col ah mina samaa lagagama soo dejinin wamaa kunnaa mananin munziliina kuwa ku soo dejin doonana manihin intaa yar baa ku filan in kaanad maa kaanad maba ayna ahayn wixii lagu soo dejiyay ilaa seexatan hal dhawaaq mooye waaxidatan oo keliya faidaa hum waa bayow khaamiduuna dansan khubuudka waxaa la yidhaha waxaan dhaqdhaqaaq lahayn khaamiduuna allah wuxuu leeyahay col looma raadinin loomana doonin keliya hal dhawaaq keliya oo malku jibriil ku dhawaaqay iyo kulligood gamta loo joogsaday in kaanad maa kaanad ma ahayn ciqaabtii lagu riday ilaa seexatan dhawaaq waaxidatan oo keliya mooyaan faidaa hum waa bayow isla markiiba markii lagu riday idaa fujaa'iya la yidhaha khaamiduuna dansan oo wada saa u jiifa weyde kulligood wada jiifa.